مناسبات لغو سو دوينه مشرحة مدحوينه كحيينك حزبك وضاني ايا لغو قبطي وضان كايزويزرلان وريينا دلمر ايا مغالدا سيوريخ كاقا قبقالي مناسبات داسي واركن ايونا نوغا سو دري حفلت سيهر سرع لوسو اغا سيمي او لغو سو دوينه مشرحة مدحوينه كحيينك حزبك وضاني اي سومالي لان مضاني عن باس الطور محمد علي او عبدي ايا لغو قبطي مغالدا سوريخ اي دل كايزويزرلان مناسبات دانو اهد مدى دو قروح بدان ايا وحا سو قبن قابي اي مسوليين تا يا تاقيرياش حزبك وضاني غارهان لان تيسا دل كايزويزرلان هدابا واكو انقار كاترسان مسوليين تا حزبك وضاني لان تيسا دل كايزويزرلان او كا هدلاي قبطا اي حفلة دا كدعيسي وحنو دول مريطونا مرش حمد حوينك حيجين يوسي حسن خليفي يو افتقال كان اللي تشوغبا ان حسبقا لان تيسي سيسلان الوقت يان فرني يو ان وحيالها يقبطي يو حالك هاي مرايسو يو امي كويت هاي ان مركي ان حلكي لباد ايه لوريجين يو قدوميا لوريجين يو وحنا اساسنا لبادا كون يو شانيو طبان كي ديسمبر لحي لباتن كي يهابين سبتيا een iyadoo sanad guuradiina iyadoo markaan asaaseynaa nagala soo qayb galay een gudoomiyaha xisbiga wadani ee qaarada yurum axmed cali naahi adno ah aan ku soo dhaweeyayno isweerland musharax ahmed axmed ku xigeena xisbiga wadani ambassador maxamed cali iyo siyaasi xasan een waxaan leenahay gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhawaada isweerland een dadka jooga somalilander ahna wadani kulay waxay u heleen mar walba sidii ay uga qayb qaadan lahayn isbeddelka dalka oo maanta ay noognahay kulayalku marayo iyo waxa xukuumadda maanta talada haysa laga dhaxlay ninkii loo jiray maxay ahayd Cabdul Qadir Yemi Allahu naxariistay wuxuu yiri inta wax ogaatay dila inta la ogaaday dila ogaanta lafteeda dila sida waxba loo ogaan marka maanta waxa ka taagan wadanka ee wadagtihiin waxa ka taagan madaxda maxay ahayd iyo wasiirada iyo maxay ahayd hadda xukuumadda haysay waad ogtihiin inay maxay ahayd maalintii ka soo qadeeyaan xamar qofka kale shacabkee tagana la cabriyo la xiro intii la doono maxaad u tagtay la yiraa aad u jilco waxaan kula dardaarmayaa xisbiga wadani sida uu madaxweynuhu ku xigeenku noo sheegay dejebad dawladeed iyo qasna dawladeed oo ku dagaalamo ma hayo inagu nahayaa inaguna waxaynu doonaynaa isbeddelkii khayrka qaba ilaahay ka khayr mid qaba hay nooga dhigay dadaal iyo isku xidhnaano baynu u baahanay kulay hawsuna imu kunbay bilow nootay dhanka kale waxaa isna goobta ka hadlay musharaxa madaxweyne ku xigeenka xisbiga wadani ambassador maxamed cali oo abdi isagoo warbixin dheer ka siiyay taageerayaasha xisbiga wadani laantiisa dalka Switzerland xaaladda xilligan uu ku sugan yahay dalka iyo doorashooyinka la filayo in dhamaadka sanadkan ay ka dhacaan Soomaaliland wuxuuna ambassador maxamed cali oo abdi yiri sida milgaha leh ee tan iyo markaanu nimadnay maanta Zurich aad ugu heelanayd inaad ugu ordaseen inaadna soo dhaweysaan ilaahay jisaa idinka siiyo khayr allah idin siiyo allah idin barakeeyo farxad bay noo tahay inaan caawo isku sheelan aan nimaadno oo aanu aragno dadka reer Soomaaliland ee degan wadanka intii ay u suurto gashay inay timaado ee aynu waliba aynu soo dhaweeyeen allah barakeeye xisbiga wadani wuxuu ku dadaalayaa haddaan wadanka isbeddel imaanin waan doorashada waqtigeegii magaan sugano bisha November ee 6 bilood ka hadlay hadii aan isbeddelkaasi hadaan ummadu u guntanin oo aanay ka dhabaynin isbeddelkaasi dawladda kulmiye ku soo noqoto xaalku si uu noqon doono Allah yaqaana idinka reesuu sirlaan waxaan idinka codsanaynaa dee xisbiga kulmiye dawladdu dabada ku hayaayo lacag buu haystaayo meelahaas uu xaqiiq qaalimka soo gurtaayo kadib uu cid u dhiibayo kuwa kale uu dhaca saldhig buu bixiyayo hantidii dalka wixii yaalay uu karayay uu xaraashtayo dee isagu lacag buu hayaa wadani waa mucaarad waa mucaarad xisbi mucaarad ahina dee waa la yaqaanaa wuxuu ku tirsan yahay uu ku tiirsan yahay dadka bulshooyinka shicibka dalka ayuu isagu ku tiirsan yahay doorashadu haddii ay waqtigaaga waan rajaynayaa ku dhacdo sanaduuqda waa la in la ilaaliyaa
waa meelaha waad maqashaan oo dee dadku imiga waddanka iyo halkani way isku wada xidhan tahay. Iyagu wax walba way isku dayayaan inay kursiga ku soo noqdaan kulmiya isku dayayaa oo meelaha weliba waxa socda xan ah inay siday u xarfadayn lahaayeen ay isku dayayaan sanaduuqda in la ilaaliyo. munaasabadan ayaa waxa ay ku soo dhamaatay jawi aad u wanaagsan. Cabdiqani Cali Dalmar, telefishinka Carlson TV, magaalada Zurich, dalka Switzerland.